ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah ahna tacaasi marxuumad maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday go'aanka xukunka Sayid Cali Macalin Daawud oo loo haystay dilka xaaskiisi oo lagu magacaabi jiray marxuumad Luul Cabdulcaziiz oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu qabadsiiyay Sayid Cali. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaana ku dhawaaqay go'aanka xukunka. Xukunka maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo iskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa A ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradii saddexaad ee dastuurka ku meelgaarka waxay eedeysanay Sayid Cali Macalin Daawud kuweysa faldimbiyeedka ku xusan qodobka 404 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 89 faqradiisa koowaad xarafkiisa D ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysanay Sayid Cali Macalin Daawud ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 89 faqradiisa koowaad xarafkiisa D ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dimbiile Sayid Cali Macalin Daawud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah ahna qisaasti marxuumad Luul Cabdulcaziiz Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan kacfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 6/3/2024. Wabillahi tawfiiq. Abukaate Xalane oo qareenka u doodayay Sayid Cali Macalin Daawud ayaa waxa uu sheegay in xukunka ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir uu culays ku yahay Sayid Cali Macalin Daawud, isla mar ahaantaana waxa uu sheegay inay rafcaan ka qaateen xukunka maxkamadda. Go'aanka maxkamadda waxaa ka furnaa in laga qaato racfaan, waxaana ka qaadanay xaqi racfaan qaadashada. Marka go'aanka isagaa racfaan aan ka qaadanay, brosijirka la maraa, wax dhiba uma aragno. Mar hadduu noo furan yahay racfaan, racfaan qof kastoo muwaadin ah xukun uu ku dhaco waxaa ka furan racfaan. Qofkana eedeysa dembiile lama dhihi karo ilaa xukunku ugu dambeeya uu ku dhaco. Marka fursado badan baa jiro oo looga faa'iido. Go'aanka maxkamadda gobolka ay soo saartay waxaan u arkaa go'aan culays ku ah macmiilkeenna ama clientigeenna, annagana culays nagu ah. Qaar ka mid a ehelada marxuumad Luul Cabdulcaziiz ayaa dhankooda waxa ay soo dhaweeyeen xukunka ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir iyagoona sheegay inuu yahay xukun cadaalada. Kolley, annaga cadaalad ayaan halhanan u dagaalamaynay maalintii laga soo bilaabay oo duurkaas laga soo qabtay dowladda ku mahadsan. Markii oo maxallaha oo baarista la geeyey dowladda ku mahadsan, haddana waxaa ku mahadsan cadaaladda. Waxaan rajaynaynaa inta dhimana ilaynoo dhammaystarto. Kolley, gabadhiyaa banaankan oo taalo, haddii wixii ka dambeeyana waa aasinaynaa insha allah. Dowladda iyo cadaaladda waxaan ka rajaynaynaa ballantay qaadi inay fuliso oo dulku lagu xugmay ay ku fulis insha allah. Insha allah haddii wixii ka dambeeya waa la aasaa, sababto haddii borosas dheer la maraayo ilaa intaas mahayn karno. Ayadana gurigeeda in la geeya waajibna saaran eh, sidii u dhaqsiyaa badan insha allah waa la aasaa. Go'aanka dabcan Soomaalidu dhan ishii u taageysay go'aankan dabcan si cadaalada u fulay, waa rajayna fulintiisa waa dhiman tahay. Laakiin ku dhawaaqaysa go'aanka maanta go'aan la wada filayo ahaa marxuumaddana dabcan cadaalada heshay, laakiin waxaa u sii dhiman in la fuliyo go'aanka fulintiisa. Dabcan waa lagu dhawaa xog waa la xukumay, eedeysanaha racfaana usii furan, waxyaalo kale usii furan, laakiin dhammaantood waxaa rajayna inay ku dhammaadaan maanta, kata ku dhammaato inay ku dhammaadoon aad bilaaray. Saalitaatika SBC Muqdisho. Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xal lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada, hadaba macmiil soo gasho fiber optic-ka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan.